wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland ayaa maanta magaalada Boorama ka daahfurtay barnaamijka ololaha la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah ee duurjoogta gaar ahaan Hariimacadko ka bilaabmay guud ahaanba gobollada dalka Soomaaliland taasoo goobjoog ka ahaa ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland agaasimo waaxid ka socday wasaaraddaasi maamulka gobolka oo dalka degmada Boorama mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal Dr. Loria Marker oo ka socotay hay'adda cilmi baaris taa ilaalinta Hariimacadka oo qayb ka ah qabsoomida barnaamijkan iyo xubna ka socday jaamacadaha magaalada Boorama waxaan ugu horeen hadalka qaatay isla markaana ka waramay ujeedada kulankan ee duwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Awdal Khadar Yasiin Aadan iyo qaar ka mid ah shaqaalaha ka hawlgala wasaaraddaasi ee gobolka Awdal maanta ujeedkan isku nimidna halkan wuxuu yahay inaynu message ama fariin gaarsiino bulshada ku nool gobolka Awdal oo dhawaan loogu tagi doono tuulooyinka ama degmooyinka ku noolaayeen si loo gaarsiiyo campaign ka hadlaya xakamaynta ugaadha looga ganacsanayo sida qaldan ama loo leeynayo ama loo dhibaateynayo marka maanta fariintan waxaan diri doonaa waxaan insha Allah taala rajaynayna inay gaadho bulshada qaybeed kala duwan ee gobolka Awdal dhamaan waxa sharaf iyo karaamo noo ah aniga oo ku hadlaya afka wasaaradda inaanu soo dhaweyno maanta oo nu u noqono saldhig ee programkii ugu ballaarnaa ee abid ka dhaca Afrika qaybtiisii labaad oo ah gahortaga iyo xakamaynta ka ganacsiga duurjoogta gaar ahaan Hariimacadka agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland Cabdi Naasir Xuseen Saciid oo halkaas ka hadlay ayaa waxa uu yiri runtii wacyigelintan waxay runtii muhiim u tahay in bulshada la wacyi geliyo in wacyigooda sare loo qaado in dhamaanteen aynu meel uga soo wada jeedsano sidii aynu duurjoogta ilaalin lahayn in fariinta aynu soo wada gaarsiino oo keenna maqanka kala gaarsiiyo in ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka gobol ahaan iyo cid walba muxuu ahaa looga qayb qaato sidii cid walba oo ficilada lidka ku ah duurjoogta lagu la kaco loo badbaadin lahaa sidoo kale waxa hadalka iska daba qaatay duqad degmada Boorama Saleeban Xasan Xadiis duwaha wasaaradda hawlaha guddulka iyo guriyeynta gobolka Awdal Saleeban Aadan Samatar iyo gudoomiye ku xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi waxayna yiraahdeen waxaan doonaynaa inaynu arintaa aad u xoojino annaguna ka dowlad hoose ahaan diyaar baan u nahay inaan wax ka kala qabano insha Allah haday seerayaasha la soo celinay tahay haday goobaha neer zariga tahay haday tahay shaqaalaha deegaamada noo jooga inaannu inform gareyno wixii arrimaha la xiriira inay soo qabtaan boqolkiiba boqol waa neer maxaa maayna ka goobahan wasaaradaha wixii ama ragaga beeran waxa diyaar u tahay inaan ma qabayno shaqeeyo wasaaradda oo aan maxaa ku raadin inaan uga baahdo aan la garab taagnaado gobol ahaan inaan ka shaqeyn doono ilaalintiisa kala shaqeyn doono wasaaradda deegaanka shaqadaale iyo amni ahaan oo hayboliskiina joogo sida fariintan fariin waxay tahay in cidii lagu arko iyadoo sifa khaldan ku wadata ama kaga ganacsanaysa la mariyo sharciiga ugu dambeyn waxa halkaas hadalka soo gabagabeeyay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland Cabdi Naasir Axmed Xirsi waxana uu yiri waxa si farxad noo ah maanta in wasaaradda deegaanku iyadoo kaashanaysa bulshada iyo laamaha kala duwan ee dawladda inay ku jirto dadaal aad u weyn oo lagu badbaadinayo deegaanka haday tahay maxaytay duurjoogta iyo haday tahay dhirtiiba runtii dadaalada waaweyn ee aynu sameeynay muddooyinkan dambe waxa kamid ah inaynu dhameystirnay shuruucdii lagu maamuli lahaa deegaanka sharciyada maareynta deegaanka sharciyada ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta waa inoo ansaxay waxa weeye waana dhaqan gal waana lagu shaqeeyaa waana sidaas ayay bulshadu la socotaa sharcigaas wuxuu mamnuucayaa ka ganacsiga ugaarsiga iyo dhibaateynta dhammaan duurjoogta nooc kasta ay leedahay marka inaynu bulsho ahaan doorkeena qaadano dowlad ahaan anagu wixii runtii naloo eegmaday
aad iyo aad baan ugu dadaalaynaa inaanu fulino runtii barnaamijkan aynu maanta Boorama ka daahfuraynaana waa barnaamijkii koobaad ee aynu magaalada Boorama isugu nimaadno inagoo wacyigelinta u socona bulshada fariinteena gaarsiinayna si ay u ilaalisho lahayeen khayraadkooda Ilaahay u siiyay tanana tii ugu dambeysana ma noqon doonto gobolado dhan inaanu gaadhnaano runtii aanu ku rajo weynahay wa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha warbaahinta qaranka Soomaaliland